madasha xisbiyada qaran oo ay hoggaamiyaan madaxweynaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuna mideysiin ilaa iyo lix xisbi ayaa waxay ka digeen xeer maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya kaas oo ah xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war-saxaafadeedka madasha xisbiyada qaran ay ka soo saareen xeerkaasi ay ansixiyeen golaha wasiirada warbaahinta uu akhriyay. War-murtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn ee 2019. Waxaa maantay golaha wasiirada ay ka doodi doonaan hindise sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta. Macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan waa in wasiirku ay u suurto gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay'adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada, iyadoo hay'adaha shaqaalaha shaqadeeda aan lagu qancin, hay'adda aan shaqadeeda lagu qancin lagala noqon doono ogolaashaha go'aanka wasiirkuna yahay kama dambeys. Annagu waxaa xusuusanna in sanadii 2017 wasiirka qorsheynta laftiisu uu maaragtay Soomaaliland cunaqabateen warqad cunaqabateena soo saaray, isla annagu waxaa xusuusanna sanadkan 2019 in maaragtay xoolihii laga dhoofiyey berbera dekadda berbera ay ku xayirnaayeen muddo bil ku dhow ee dekadda Jadda oo 20,000 oo xoolaha ay ku sigteen inay halkaasi ku baqtiyaan. Marka tani waxay caqabad ku noqon doontaa waa tii uu sharci uu helay, waxay caqabad ku noqon doontaa heshiisadii lala galay Soomaaliland oo dhigayay inaan la siyaasadeyn arrimaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda horumarinta. Xeerkan ay ka digeen madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa golaha wasiirada u soo gudbiyay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, isla markaana wasiirka yahay Jamaal Maxamed Xasan, iyadoona xeerkaasi ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana Puntland, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa laalay in lala xisaabtamo xukuumadda uu hoggaamiye madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Dhinaca kale, israsaaseen dhimasho sababtay ayaa sargaal ka tirsan Puntland iyo maleeshiyo hubeysan waxay ku dhex martay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomaane ayaa warkan soo koobaya. Kalfadhiga 54-aad ee golaha wakiilada Puntland oo maalmo ka hor soo xirmay ayaa ajendihiisa laga saaray gabi ahaanba qodobadii uu ku saabsanaa ee ku aadanaa isla xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Ajendaha kalfadhiga ayaa ka koobnaa 22 qodob, waxaana mudanayaasha golaha wakiilada ay si rasmi ah ay u ansixiyeen 28-kii bishii la soo dhaafay ee Oktoobar, balse 3 qodob oo ka mid ah ayaa si hoose wararku ay sheegayaan baarlamaanka inay u laaleen ka hor inta aan la soo xirin kalfadhigaasi. 3 qodob ee baarlamaanka ay si hoose u laaleen waxaa ka mid ahaa la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Dani, dabagalka heshiisyadii xukuumadda ay horey u soo gashay iyo kuwii ka horreeyey, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool iyo Sanaag oo Puntland iyo Somaliland ay ku murunsan yihiin. Kalfadhiga ayaa la soo xiray 3-dii la soo dhaafay oo ku beegnay 10-kii bishii Diseembar ee sanadkan, waxaana maalinkaasi mudanayaasha baarlamaanka ay xasaanada ka qaadeen xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed kadib markii 7-dii bishii Noofeembar xilka guddoomiye laga xayuubiyey muushin ay dabada ka riixaysay xukuumadda madaxweyne Dani. Golaha wakiilada Puntland ayaa hadda ku jira fasax muddo 6 bilood, waxaana kalfadhiga xiga ay dib u soo laaban doonaan 15-ka bisha Juun ee sanadka soo socda 2020. Dhinaca kale, wararka aanu caawa ka helayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in hal qof uu ku dhintay israsaaseen halkaasi ku dhex martay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada canshuuraha biriga Puntland. Dableyda ayaa la sheegay in looga shakisan yahay in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sida la sheegay meel luuq ah ay rasaas kaga soo fureen sarkaalkaasi xilli uu ka adeeganayay suuq ku yaalla magaalada Boosaaso, balse sarkaalka ayaa la sheegay inuu ka badbaaday rasaastaasi isla markaana ay ku dhacday rasaasta mid ka mid a dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Boosaaso. Is-rasaasaynta dhex martay sarkaalkaasi iyo koox dable hubaysan ayaa magiciisa lagu sheegay Cabdiweli Abshir Abbaas, waxaana ku dhintay hal ruux oo la sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka weerarka uu ka dhacay. Axaddii la soo dhaafay 2 askari oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada Boosaaso kadib markii rasaas ay la beegsadeen dable hubaysan. Kulan golaha wasiirada Jubbaland ay ku yeesheen Kismaayo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga deegaanada Jubbaland, sharciyana lagu meelmariyey. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadda iyo tan amni ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland muddooyinkii dambe ay wadeen.
sidoo kale kulanka golaha wasiirada Jubaland ayaa waxa maanta lagu ansixiyay xeerka kaluumeysiga oo ay soo gudbisay wasaaradda kaluumeysiga ee dowlad goboleedka Jubaland. Kulankan oo ay warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Jubaland injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaa maanta shirka shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Qodobadii shirka looga hadlay ama lagaga dooday waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda. Marka ugu horreysay waxaa warbixin guud bixiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha oo ka warbixiyey xaaladda amniga guud ee Jubaland. Wuxuu kaloo ka warbixiyey siyaasadaha kala duwan ee Jubaland. Doodo kadib ay golaha wasiiradu galeen oo ku saabsan arrimaha amniga iyo siyaasadda, waxaa warbixino dheeri a lagu soo gudbiyey oo golaha la keenay oo wasiirada qaar ay keeneen in ciidamada amnigu ammaan mudan yihiin oo bishii lasoo dhaafay iyo bishan hadda lagu jira bilowgeedii rag gacan ku dhigla ahaa oo la raadinayay lasoo qabtay oo gacanta ciidanka ay soo galeen amniga, taana loogu hambaliyey ciidanka amniga. Marka aan ka gudbo qodobka koowaad, waxaa xigay qodobka labaad oo wasaaradda kaluumeysiga ee Jubaland uu wasiir Ibrahim Bachuun uu soo gudbiyey sharcigii kaluumeysiga saddex bilood ka hor ayuu golaha keenay. Maanta ayaa laga dooday loona ansixiyey sharcigaasi oo si buuxda ay golahu u ansixiyeen. Qodobka saddexaad oo laga hadlay oo golaha wasiiradu ay wasiirka gaadiidka iyo ay soo gudbiyeen wasiirka maxaa la yidhaahday howlaha guud iyo guriyeynta, dhibaatooyinka magaalada ka haysta biyo fariisiga roobabkii weynaa ee daayay, arrintaasina la yidhi waxay u baahan tahay wax ka qabasho degdega. Magaalada dhexdeeda iyo ofis magaalaha ay biyihii fariisteen waxaana loo saaray guddi oo madaxweyne ku-xigeenku uu saaray. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Ahlu Sunna ayaa heshiis ka gaaray khilaaf ka taagnaa soo xulista baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkan dhuusamareeb inooga soo diray. Iyadoo maalmihii la soo dhaafay wadahadal ay u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dhamayn lahaa khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, ayaa ugu dambeyn maanta laga gaaray heshiis buuxa iyadoo la xaliyay tabashooyinka iyo qabaan Ahlu Sunna. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in qodobkan uu ahaa kii ugu weynaa ee ay isku hayeen dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna, maadaama hoggaanka Ahlu Sunna ay dalbanayeen in la siiyo 35 xubnood. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyay in heshiis laga gaaray arrimaha maamulka Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlu Sunna 20 xildhibaan looga ogolaaday in laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo ka koobnaan doona 89 xubnood. Dhanka kale, heshiiskan ayaa waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska laga gaaray dhismaha maamulka Galmudug. Qoraala ka soo baxaya xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu shaaciyay in arrintani ay door ka qaateen xubnaha beesha caalamka. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay dadka deegaankan degan ee Galmudug, guul u soo hoyatay, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Sunna wal Jamaaca iyo dowladda. Waxaan u arkaa dadka reer Galmudug inay caawa ku seexanayaan, ku naaloonayaan in dowlad loo dhigo, rajo weyn ka qabaan in dowladu u dhisanto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dowladu u dhisanto oo isdhaba isla wada qaadaan. Aniga heshiiskaas aad aan u soo dhoweynayna, aniga kaliya maaha dadka Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb ku sugan aad u soo dhoweynaya. Maalmo dhoweyd, maalmahan oo dhan waxaa la dareemayay jacatad iyo quus ka muuqda odayaasha halkan u yimid inay maamulka Galmudug iyo baarlamaankaba ay salka u dhigaan. Rag badana waxay ku sagteen haddii saaka uusan baaqan soo bixileen inay guryahooda u noqdaan. Marka aadan u soo dhoweynaynaa, laakiin weli waxaan sugaynaa faahfaahin 20 xildhibaan xaggee laga keenaa, meesha laga keenayo waa in la caddeeya, meelaha ay ka imaanayaan waa in la caddeeya. Su-aalahaasa maanta ayaa magaalada Dhuusamareeb aad
maarta qof walba ka hadlayo waana ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo gudagalo soo xulista baarlamaanka galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulka galmudug maxamed abdulli tooxo idaacadda kulmiye dhuusamareeb halkaan nagala socotaan dhigaystayaal waa idaacadda kulmiye markana warkii dibadda booliska waddanka New Zealand ayaa wali baadi goobaya haraadigii fulkaanadii ka qarxday jasiiradda Queensland waxaa kaloo jira digniino kuwa oo sheegaya inay suurtagal tahay in mar kale ay fulkaano ka qarxday jasiiraddaasi 24 saacina soo aadan sida ay ku waramayaan xildheerayaasha cabsidu waxay tahay mid heerkeedu sareeyso tusaale ahaan Canton 600kiiba ayay tiri jiineed oo ah hay'ad dhanka saadaasha u qaabilsan New Zealand taliye ku xigeenka booliska New Zealand oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha boolisku ay qorsheynayaan sidii looga gaashaan lahaa hadii ay mar kale fulkaano qaraxdo waxaana jirta cabsi weyn ayuu hadalkiisa si raaciyay sargaalkan booliska New Zealand ka tirsan